geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday gurigeeda qaar ka mid ah cugaasha iyo waxgaraadka kala duwan ee gobolka Sanaar, gaar ahaan ehelada marxuumkaasi ku geeriyooday uu dabku qabsaday, iyo sidoo kale waxaanay ka warrameen qaabkii ay dhacdadaas u dhac karana xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta ka codsaday in la soo caawiyo qoyskaasi ee masiibadu haleeshay. Halka goobtan aanu taagan nahay waxaa ka dhacay shil masuulo argagaxle baa ka dhacday. Nin waayeelaho guri Aqal Somsli jiifay, magaciisana la odhan jiray diryaho rungeedi, ayaa dab qabsaday. Dabkaas wuu ku gubtay si naxadin leh iyo argagaxle, sidaa sawirkama ku arki doortaan ayuu u gubtay. Dee qoyska masuubadaasi ay haleeshay oo aanay waxba u baxsanin, wax wax lagu cuno iyo wax biyo lagu dhaansado iyo wax la wado iyo wax la goglado midna aanay u harin, oo masuubadaasi ku dhacday awalbana reer miyo jiilaalaha masuubadaasina heshay. Dee waxaan ka codsanayaa qaramada iyo ehelkii dadka islamaba in si degdega loogu gurmado. Haddaba sida ay hadalka bismillaahi raxmaani raxiim waxaan dul taagannahay marxuum geeriyooday, ninkaasoo diiryo hurun geedi la odhan jiray. Da'diisu waxay noqotay 75. Nin da'a buu ahaa oo reer miyiya, ninkaas guri Aqal Somsli buu jiifay, wuu doobay, waana xanuunsanayay. Dadkii kale wuu ka kala maqnaa, dab baa qabsaday. Dabkaasaa ninka amilgey isagoo basbeelay oo gurigiina gubtay oo dina gubatay, meeshuba galangal tahay yaa loo yimi. Markii laga soo qaaday shaqdiisii oo hurursowday, Caynaba la keenay, markaana naftii baa ka dhacday. Inaa lillaahi wa inaa raajicuun. 75 baa ninkaas jiray. Dadkiisu waxa weeyaan 15 qof iyo hooyadood, iyo isaga waa 17 qof. Waqtiga adagna waa lagu jiraa. Caalamka iyo dowladda iyo cid walba waxaan u sheegaynaa reerka tabaaluhu helay ee sidaa arrinkiisu u noqday, in la tixgeliyo arrinkiisa, in la tixgeliyo. Nin walba waa dhimanayaa. Inaa lillaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Anagu cabnaa ehelkiisii. Dadka imanka hadir aan kuuga ehelkiisa waanu nahay. Sidaas ilaahay isagana naxariistii ha siiyo. Saakaanu ka dareenay isagoo dad qaba, haddii aanu ka dareenayna waxaan kuri gadiidkii waxaan kusoo noqonay isagoo saa u baxaya. Wax allaale odayga raqdaa baanu kaga tagnay odaygii iyo gurigii. Waxaa noogu nimay odaygana isagoo muskaa ku jira guriga ka dambaysa. Maxay ahayd gurigiina hadda waa kaasoo wax allaale wax ka baxsaday ma jireen. Aguna waxaan haysaantii guriga lahayd, odaygiina waa kaa ku gubtay. Maxay ahaytay odaygiina wuu dhintay. Dee wax allaale wax noo haray wax noo baxsaday tuna ma jireen. Jaamac Boodacadee, warbaahinta qaranka Soomaaliya.